gudoomiyaha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee jamhuuriyadda somalilan naasir cali shire oo maanta qaybo kamid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu walaac ka muujiyay xaaladda ay waqti xaadirkani ku sugan yihiin haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbara taasi oo uu sheegay inaanay haysanin shaybaarh casri oo lagu hubiyo tayada shidaalka ee soo galaya dalka somalilan waxaanu boqsho ku tagnay maalindhaweyd ee aamahahidaalka

waxaa soo baxday khatar amni oo qarankan leyahay maadaama qarankan aanu gacantaba ku haynin halkii laabkii tayada ee baadhaysahidma iiamise ma fiicna iyo halkii shidaalka ee ahaahamahagu kedinayy taasiaa wa noqotay in laba gamcood oo baraafida inay gacanta ku jiraan oo labada gacmoodba ay yihiin dad ah macaashdoon ah taas waxay keentay oo kulai nooga soo baxay in hamaha shitaalka wax alaa al wixii la doono lagu shubi karo oo cid ilaalinaysa aana jirin laabka tayaduna isaguna markaa aanu awood u lahayn xataa aduu w soo saaro in ku dhaqmaan dadka ka maamulaya e, meesha la yidhahdo berbermerberitaas waxay keentay markaa oo markaan tagnay laabka tayada waxa noo soo baxday xataa qaybo ka mid a oo ahayd in la baao e ahayd in lala jaanqaaada casriga si loo ogaado waxyaabaha uka kooban yahay sidaalkaasi oowa xun looga dhex saaro lagama dalbadaba lis adiim haystaan waxaas keliya ka baaran abagta oo ataami wayabgumuhimsan xooga saarnay waaasoomsina abaagu ar inaanu haqaynba oo ay olada am ka coseen innuhaqaynbakaas waxyaabaha cusub ee imminka batroolka laga baarana lagama baaranba imminka laabka maxa looma geeynba tas markab waxay keentay markaa ina aynu aada uga dambayno mar kaloo eego adduunka isla markaana xataa haddii laabka soo saaro inshaalkaasuxun yahay awoodda in markabkaa laga disho weli waxaa iska leh shirkadibaa iska leh

ooqalabkeenciddgudoomiyaha <imitation> dabagalka iyo <imitation> ilaalinta haddida qaranka ee jamhuuriyada somalilan waxa uu dadweynihii dhawaan gaadiidkooda waxyeeladu kasoo gaadhay shidaalkii wasakhaysnaayee la soo geliyey dalka somalilan ugu baaqay inay la soo xidhiidhaan gulaha wakiilada somalilan si magdho loogu sameeyo khasaaraha uu shidaalkaasi soo gaadhsiiyey qdadkiintilay